somalilan ayaa waxa ay adkaysay shuruudaha ay ku xidhayso murashaxiinta doorashada ka qaybgelaya taasi ayaa waxa ay keentay inay saameyn ballaadhan ku yeelato murashaxiintaan iyagu ka warqabin shuruudaha uu xeer ku jidaynayo komishanka doorashooyinka somalilan guddiga imtixaamaadka qaranka iyo weliba wasaaradda waxbarashada ayaa si joogta a waxay uga hadleen caqabadaha ka hor iman kara tartamayaasha doorashada ee aan iyagu haysan aqoonsiyada kala duwan taasi beddelkeeda murashaxiinta tartamaya ayaa waxay ku abuurtay walaac badan waxaana soo baxaya in xildhibaanada aan haysan shahaadooyinka dugsiga sare iyo tan heerka jaamacadeed ay culays ku saarayaan goobaha waxbarashada ee somalilan ee kala duwan inay ka helaan shuhaadooyinkasi ay u buuxiyaan shuruudahaasi tefisnka man t v oo arintaasi u kuurgalay ayaa waxa aan booqanay jaamacadda admis ee magaalada hargeysa si aan wax uga ogaano arintaasi waxaanu la kulannay xuseen cabdilaahi oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha jaamacadda admis ee magaalada hargeysa arinta foorjidhka iyo jaamacaadka ayaan runtii doonaaiyadana klma in aan ka idhaahdo jaamacadda admas ka mid bay ahayd goobaha runtii la yimid ee laga soo raadiyey ama saaxiibtinimaha lasoo maro ama wadiiqooyin kalaha loo soo maro ama ardaydii jaamacaddan wax ka baratay oo iyaga laftoodu aan dhammaysan waxbarashadoodiiyo koorsooyn ay ku dhiman yihiin ha noqoto la isku dayay in loo yimaado oo lagu fikiro in shahaado aan sax ahayn ama waddo sifo aan sax ahayn uu ku helo inuu inuu runtii inu inuu ka helo taasina waa midaanu ganafka iyo gaashaankaba ku dhufannay waana mid aanu kasoo socdana runtii uga digayno jaamacad kastoo qarankani uu leeyahayna ay fariin uga noqonaysokliya admas ahayne aan leenahay jaamacaadka qaranka magacooga meel ha kaga dhicin aqoonta iyo aqoonyahankana karaamadiisa iyo sharaftiisa meel ha kaga dhicin admas iyo keyrkeed iyo dhammaan anigoo afka ku hadlaya jaamacaadka qaranka somalilanna meel aad ka heli doonto shahaado obiya ama buga runtii oo aada ku meel marto ma aha taasina annagana damiir xumay nagu tahay ka runtii ku hamiyayana dadnimo xumo iyo waxay u tahay maangaabnimo waana waxaan dhacayn runtii dhinasidoo kale waxa uu noo sheegay in jaamacadaha qaar la weydiistay shahaadooyinka aqoonsiga iyado oo loo marayo hab deegaamaysan waxaa runtii cajiiba oo aan rabaa inaan gebagebada ku xuso hadalkayga nin kamida gudoomiyaaha jaamacaadka qaranka jamhuada somalilan on saaiibaay baan maalin dhaweyd anagoo hotel a awadcabaan ayaan hasawnay arimahanalasoo adaaaday dooaooi ihuruud gu wa eeaad ajiib badan oo runti wu i e dee dhana aad unahayso qaranka somalilan dhana ay ku tilmaamayso wayigen aau wa yimid tim odayaal oo horkacaya ni muharaxa oo markaa soomaalidu badisooda iskusoo garato waa hayb iyo reer haybta u kasoo jeeda markaawata waay leeyihiin waa mushaeen adiguna waxaad joogtaa jaamacadeenni mushaeeni maanta waxaad adigu hayso oo ah hahaado ayaa lagu xuay waana ta uu qeyrkii maanta kaga haayo aaadiaaaa ruti horkaa isagana waba maytari ninka ay horkaaa

بحضة وحبرشة أو أي شامعات كوجه الرئيانة إن يجون الدور كوجا قاتان <applause> ومسؤولية إن وضع صارن نمان كمشرحين تيرون تي ترتمية حل بدن بيسوس عت الدور شدة جمهورية السومالي لأن إن تابا وحبو برنكري الدنيا هي قفرن تي الديارة إنه يسوسو لكن وقف ربا شركة وحافك قلال دقوي له ذو وذي غير قابن إنه وحكة جوليستو كا وذي قضاء قابن ما أنت وحكة جوليستي ربا إنه شهادة بقى أول السمية وفورش رسوق الوسوس السمية وكسابحه dee baritoole qaranka somalilanna u wada foorjirgarayn oo isaga laftiisu habayn doona ilahay taana aynaguma keeno arrintan ayaa haddaba waxay ku soo beegmaysaa iyada oo la adkeeya shuruudaha kala duwan ee qofka ka qaybgelaya doorashooyinka somalilan la filaya in ay ka dhacaan kob iyo soddonka bisha shanaad laba kun koob iyo labaatan ee ay sanadkan aynu ku jirno cabdirashiid cali bare man t v hargeysa